waxaan ku doonayaa ama ra'yi cabdi aan leeyahay xaji maxamed wuxuu loo galay ma gudi karo buugtadana uu soo qaaday meydka lagu xabaalay ninkaasayto ra'yi cabdi walaaq geedkan aan ku goosto oo shinin laga qaaday oo ninkii ii goynaya dowladdu ay siinaysa haq haddaan maanta kala xilano ninka intaan loo galay waa nasiib dara aniga yuusuf cabdi buntuq baa la yidhahaa waxaan umaleyn dadkan waxyar baan ay garanaynin waxyar baan ay garanaynin dad dhalinyaro jira waxaan u maleyn faalax macalin xaaji maxamed baa lale aniga faalax waxaan ku doonlahayaa xaaji maxamed abaal uu raadin cabdi u galay waxaan u maleyn aabahay cabdi aadan oo jiro meesha la yidhaaho madax libaax iyo waxaan gaali aana ma jirnaadad laroobalkiisaa joognaydhab nin maxamed suweele usoo qayliyay saddex qows baa ahayne waa bel 84 waay gaaligii nin maxamed suweele soo qayliyay dhadhaab buu imaaday duqu baa sakaraad wuyi ninkaas cabdi aadan la yidhahaa sakaraad waxaan u maleyn xaaji maxamed aminka buu duqeyda qaaday cabdi bare aadan leh iyo haaruun miy ahayn iyo qaadeen waxaan u maleyn waddan la qaado waxaa jirtay meesha la yidhaaho madax jid maro mulgaloo marto fiiguul iyo walas iyo marto madax baqay ka lacdo iyo mid ka dhaqsa ka leexato oo alido marto oo madax baqay iskuu tagaan jid kale ma jirin halkaa jidka ah mulkaasa jirto oon gaali qaadayn hadda maanta waxaan umaleyn meeshaa u laqaaqdabo looli baa mari kaleeto say u maraysay xaaji maxamed intuu qaaday jidka libooya birta kula la yidhaahay jidka gooyuu la galay mulki aliya markay ku soo dhacday cabdi bare iyo ninka la yidhaaho haaruun maxamed yaa toos ku holwateen xoog iyo xoolo buu iskugu dalay dhiisan isii muulihin dhiisan isii muulihin maanta waxaan umaleyn abaqdaasa labalaan la dhahaa dad ninka kugu xigo haddaad tidhaaho gaariga meeshaasa wax iga xanuunsana iisoo qaad shidaal ku shubuu kulhi xaaji maxamed shidaal ku shuba muulihi aabahay meeshii buu habeenkii la baryay madax libaax madax libaax buu la baryay subaxii raaxoy buu cidda looga soo tagay aabahay waa la soo qaaday leelaa baa la keenay cidda raan cabdiga kalaa fadhiiday buulilebi duqa asoo bogsadaa loo keenay waxaa kaloo ka daran xaaji maxamed asoo haquu lagu leeyay maba gudi karno aabahay cusmaan bare maalintuu dhimanayay waxaan u maleyn geeddi baa ka soo raacay gaaris geeddi markuu soo raacay wuxuu ugu imaaday udoole duqi buu kor istaagay wuxuu yidhi ninkan laf kuma jirt waa ree axmed cudey iyo ree cusmaan bare oo laba qowsa keli dadkana moogta duurka joogan inuu dhimanba ma ogee markuu dhintuun buu arkaya badiil iyo majalaf bahashii suluulu iyo waxaan lama qaato markuu dhinto hadda eg xoogaha dadka sida uu dhamaa waxaan u maleyn duqu markuu go'e xaaji maxamed shaqaduu bilaabay shanta waq buu u doonay ciidan iyo bil wax lagu qod habeenkii oo dhan buu socoy safar buuna ku imaaday rag waaga markuu saas wax la tukaday ambadi ka booday meeshan madiina la dhahu ugu tegay cidda ree aadan cabdi anigu waxaan u maleyn cidda ree cabdi waxay jirtay gadigaas anoo inaniyaal ahaa meesha joogay oo cidda ree cabdi cid oo lagu leeyahay yaan joogay meesha buu naga soo aruuriyay xaaji maxamed adeerkay dhuwow baa loo weynaa wuxuuna keenay qabrigii oon weli duqi la gelin waa la xabaalay maalinta baan joognay habeenkii waan ballin maalinta dambaa helgelin casarkii buu la qaaday adeerkay baa yidhi nama geynaysid cidda saxda way dhacdee birta golayaal markaa joogno gaariga la qabsadoo yidhi jooji waan ka degaynaay xaaji maxamed gaariga intuu meesha dhiguu lagta nala gooy luk buu lagta nugula gooy adeerkay suulaha warnoqo markuu naga noqday bilcaantii lasoo daba qulqulaysa oo duqmadan u weynta yuu la noqday haddana waxaan umaleyn maanta kalsoonidaa lama hela waxaa la yidhi geed walba lacaankiisuu dhalaa xaaji maxamed baa dhalay faarax xaaji maxamed yaa dhalay waxaan u maleyn ma xumaanaay haddee bini aadan baaba hadduu mas-uul noqdo laasim wax doonta haddaad samayso waxun baa laga sheegay laakiin faarax xaaji maxamed baa dhalay waxaan ku doonayaa ama ra'yi cabdi aan leeyahay xaaji maxamed wuxuu loo galay ma gudi karo buugtadana uu soo qaaday meydka lagu xabaalay ninkaasayto
فعل عبد الله ولق قلت كلام كوكوس وشين اللي قال ونمشي يقولنا يا دولة يسين يسحق هذا المنطقة الحين لك انت اللوكال ولا سبدها وا لا سبدها وحنين شيء صالح لا هو انا قاعد جوان دوك هذا الوقت كان سياسة ما لقى سكين من عوضك ورمو سيء يا كوسي كيسن دوك وحول لما انت كوره يقعدوا لعب كوسي صالح بالدور الله وعوضك بالتعب حتى كان بتابع كوي انت ويل عوضك وجامعة كبحية ما انت مشاعر قادم هس وعوضك وحول فرح لما قال صبت صبت ضربي الواحد ما كل هذا ما بالعين لكن هدي وعوض قصي وفهم الصوا أقولها أنت قرني أنت قرني وفر بني أنت قرني وفر بني وجامعة كبير وحلاها هاي أقولها لو ما أنت ودون بسين وآخر دولة ما أنت أنت سيت معارض لها ما أنت قعدت من هذا الكوجتة وهكذا وحن قالوا وحي فور اللي هو لبلا فرصة لو تاجبوا فاحش تاجي والمية أنا لهل فور بلا لهل